qaar ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan gobolka Shabeelaha Dhexe ayaa waxa ay u dabaaldegayaan soo noqoshada webiga Shabeelaha oo hadda ah mid biyo keenay, sida uu warbixintaasina uu soo koobayo wariyaha iyaga Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Cabdishakuur Shaasha. Waxaa in muddo ah ka jiray deegaanada Soomaaliya abaaro baahsan oo ku dhuftay dadka iyo dalkaba, kuwaas oo ka dhashay roob la'aan iyo biyo la'aan baahsan oo ka dhacday guud ahaan dalka. Waxaa si rasmi ah uga hortay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle roobabka guga, waxaana arrinkaasi ay farxad gelisay dhalinyarada ku nool magaaladaasi, kuwaas oo intooda badan ah beera falato, waxaana ay u soo damaashaa tageen xiintooyada Jowhar oo ah dhigga liidada Muqdisho. waxaana Africa Cable TV ay u sharaxeen sida ay ugu faraxsan yihiin raxmadda eebe, qorshahooda ku aadan beera falashada iyo arrimo kale. iyo ilaa iyo maalmo ilaa meeqa maalmood oo biyaha keenay webiga uu ku jiraan hadda? Laba maalmood. Hadda beeraley ma tahay mise dadka caadiga oo magaalada ka xamaashaa tahay? Beeraleynoo ahay dadka magaalada ka xamaashanoo ahay, marka beeraha ebel waaba kini jabniba webigaaga ah inuu biyo keenay kuleyna hadda, laakiin marka dib ugu ku keenay waxaa rajaynaynaa inaan beeraha intaaqayno. ilaa meeqa maalin oo wabiga biyaha oo haddeer la keenay? marka beeraley ma tahay mise waxaa tahay xoogsatada magaalada caadi iska beeraley waana sanadkan? marka maxaa qorsheynaysaan oo rajeynaysaan? maanta waxaa rajeynaynaa in daraad hadda koroob muddo ah galey ayaan kusoo ridanay. maantana waxaan jecelnaa ninkooda maanta oo faraxsanna oo biyaha oo lasoo dhiiyay biyahan zaa'id ay yiri maanta saacanu dabidkeen marku beeraley bilaanaan ajirto. ayo marka beeraley maa tahay mise waxaa tahay shaqsi caadi oo magaalada ka xamaasha? ma beeraley ah. iyo beertii biyo ma laha. iyo marka sanadkan maxaa filaysaa? sanadkan waxaa falalaa quraada tacbalaaya. maasha allah, waa ku faraxsannahay anoo lagu magacaabo axmed xuseen xasan, gaar ahaan oo ku dhashay degmada Jowhar, gaar ahaan xaafad Hoofseed. waan ku faraxsanahay wabiga Shabeelle oo biyo nu keenay in badan beerahayna waa tacbuwayni, alxamdulilah. marka sanadkan maxaa filaysaa? sanadkan waxaan filayaa minaan khudaar tacbada kutushaan, marka sida khudaarti oo kale mooska iyo kale galeydi oo kale aan sii jeclaa an waxaa ay la yara aan meel iska soo socda faanta umaleynaa. muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada Soomaalidu ay degto, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxa ay culimaaudinkiisa iyo waxgaradkiisa iyo caruurta afka qur-aanka la yidhaahdo ay samaynayeen allabaryo ay ku doonayaan raxmadda eebe, waxaana uratay raxmaddaasi. waxaase xusid mudan in raxmadda eebe mar walba lagu shukriyo. Cabdishakuur Shaasha, Africa Cable TV, Jowhar.